سلطان جمال محمد عيسى وحنا كان باغ او دريا ريلاس عانود وحنا لي ولا ليال وليين وليين ميدان قشن قحا انغا سو ارغني وخبرش لا دي كيني ودوين بلا دي كيني مشاريع بدن بيد دوله الصومال دي كانتي وحلي ميل لغا جعلي هاداد كتغتو وحلي ميل لغا جعلي هاداد كتغتو ميل لغا نعبي هيا تغتا انغا مركم عنادة حتى المامو توبيا واحد لقيا على ضد شبوت تد من لقيا على يوم اللي راهو شبوت هوني أما توبيا هوني قفل بيله هو حب يري ميل وأنت ولد تعالي هايو صدق خاصة إنه ودك كنت لي وحول بو ولد يجي واحد لقيا نفسه ويد قبل قح نجا صوارني وضل عادية ضرورية لما صدقني وهذا ويدين maanta waxa la yar walaalayaal iska jooga oo dawladdiina Soomaaliland ka mid noqdo nin wax aan ku furi doonayo ku horan kuwa idinka baaqaya xamar iyo Kenya ya haye illa maanta meel idinka jecel yahay joogtaan budlaan waxba kuma idan qabinooni ogeyno suuqaal idinku dhex toogan jiray ya maanta waxa la yar walaalayaal nafsaha guraninne Soomaaliland bad kama tiino wax weyn baa la idin qabtay hadii kale qaxa qaxsan waxba naga siin wax faa'iido يا فايدين هذا كده ثم أنا لا يلا لا يلا أنت وحجرت كا يو وقاشة رتك إهل دين كا وحنا لا يلا لا يلا كسر نظو شمال أنت نهرا هذا هذه كله فايدة هشان هم أنا قصدنا فايدة سنة دوان قلتها يا وحنا قبل كقبلي قبل كهرجيسا بالباح حافظة شون يقع الباح يمع الهارون يكوض بور يدار السلام iyo farowayne wax lay walaalayaal qaata waa masirkiin idna hawdanayna nin walaal washay tuma ka hadba ka faayiso gudsiga dhisha iskariga ya wala tartamaya wala ficiltamaya intii hore uu yaalay kaarkuna ha qaataan hadoontan ayaan leey assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh durta lagu marmay sida roog ilaa uu lagu raray ayaankii halka loo riyaaqay raaliyadii wacniyadii iyo raaligelisa dumarkii waa qaanuuna professional beauty hairstyle and teaching we could really get rid of the riyaqi raaniye barso aragti ma ku roonaa rikabada quruxda iyo qaabka loo raseeyay raaniyaha mugaan jilaaga dheehay dhalkiis nuur kale fiitamiino dhowra raaniye keenaysa barashada quruxinta iyo nafaqeynta jirka timaha dujiya taas oo duruusina iyo ku sii dhigto qabiil muddo badan dalka dibadiisa wax ka soo dhigisay waxa uu ku yaalaa ridda galbeed ee laga soo galo suuqa gobinimo gaar ahaan ka soo jeedka kaabada xisbiga ee gobinimo wixii faahfaahinta dheer waxay ka xidhan taleefannada shaashadda yari ka muuqda.